abaarta ka jirta guud ahaan gobolada geyiga Soomaaliya ayaa waxay tahay mid saameyn ba'an ku yeelatay oo kala duwan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Gobolka Galgaduud waxa uu ka mid yahay gobolada sida aadka ah ee u saameysay abaarta sanadihii la soo dhaafay ku dhufatay gobolada dalkeena Soomaaliya. Shacabka magaalada Qareedhi ee gobolka Galgaduud ayaa waxay ka cabanayaan abaartaasi oo saameynta ugu badan ee ku yeelatay ay tahay biyo la'aan baahsan oo soo wajahay shacabkaasi. Nolosha aasaasiga deegaankan sida biyaha, caafimaadka oo kale MCH ma leh, runtii labada ceel ee godol biyo cadaadan ugu sokeysa iyaguna kiiba waa 15 kilomitir. Deegaankanuna waa deegaan ballaaran oo ay dad badan ku nool yihiin oo la dhihi karo ilaa 500 oo qoys iyo dad ka sii badanba. Dadkaasi marka caafimaadka xaggiisa MCH ma leh biyo, waxaa ku yaala ceelal ceel gacmeed ah iyaguna xataa dadku aad iyo ilmuhu iyo dadku u jira badan yihiin oo marka jir uu kacdo waxaana kalifayay ma ceel nadaafad lama ah. Sida kale waa balli biyo galaan, markii uun biyo galana biyo laga helaa. Dadku meeshaan waxay ka cabaan ceel, waxay ka cabaan aan biyo lahayn oo looga soo shubo cadaado biyo looga keeno, budid lagu keeno alcaba oo $1 iyo bar lagu keeno biyaha. Wax weyn marka sidaasaan codsanaynaa, MCA-dan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa. Gudoomiyaha deegaanka Qareedhi ayaa waxa uu warbaahinta qaranka la wadaagay biyo la'aanta baahsan halkaas ka jirta. Halkan aan joognahay waa deegaankii Qareedhi oo baahiyo kala duwan oo bulshada halkan ku nool runtii aad iyo aad u saameeyaan ka cabanaynaa. Way ka mid tahay caafimaad ma leh, biyo ma leh oo matoor ceel biyood ma lahan, waxbarashada waa sidoo kale waxbarasho ma lahan. Runtii waxaan codsaynaa hay-adaha kala duwan oo ku shaqale arrimahaas inay si aad iyo aad iyo aad arrintan nooga caawiyaan oo naga hadiyaalaba in maayo ay naga garab istaagaan oo xagga caafimaadka nalaga qabto. MCH aan u baahannahay, ceel biyood aan u baahannahay. Waxaan rajaynaynaa oo wasaaradaha kala duwan oo ku shaqada leh arrimahaas aan ka codsanaynaa arrintaasi aad iyo aad oo dhow degdegsan inay wax noogu qabato, MCH-na loo dhiso, ceel biyoodna lala raadsho, waxbarashada aad iyo aadna lagu kobciyo. Jilani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.